아니야 그만한 거풋 쿨베이카 페이다이 칼라만 아니야 그만한 거풋 쿨베이카 페이다이 칼라만 하이 인나 릴라히 와 인나 일레이히 라지온 마이 오노 도 이드만 바한 레이다 하테게나다 네 비스밀라히 아 way ku taalla arigaada war wax kuguma yaalliina maxaa kugu dhacaynayo qaraxaanu qabay inuu anigii ku dhacay ilaahay miiga badbaadsi horta war boon dheeri roogda geedagana mayba ka dhihiyay hodanga ka dhihi masaakiin badagna ka goti hoob ilaahay ka moodi alxamdulilah dheh masaakiin din ilaahay samata dhihi saas kama wadana baabuurtan mugi qarax dhacaba hoqay ilaahay mugaan maqlaanu qabay in qaraxi igu yaallo war bilaayadu ayaamahan degmooyinkay beegsataa wadajiray ku bilaabatay dugsiyada imsaajiduna waa ku baabaan qarax kasoo degmada la beegsado dad badanna waa ku baxa warnamada balaayada dad baa u taagan oo shaqo kale lahayn birmadkii loo diyaariyey inay ka hortagaan oo difaacaana ma yaqaaniin bidaanteed marka baadin inaan aqooni raadinayo inuu soo helo lama sugayo adeer balaayadan maxaa idin dul dhigay ma iskaga tabaadaan ka soo guurtaan oo loo timaado war gowdhana umayba ka lahaa laakiin dhafoor waa la iska dheegay ha goos intee ka kooya adiin ay hayd inoo soo guura noo soo guura waa adin lehe war ma haysaane laba shirkadood baa waddankan ka shaqaysa shirkad wax dumista iyo mid dhista labaduba shaqadooda way wataan war masjidkii ku yaalay degmada Holowdaad oo maandhow la qarxinay gudoomiyaha gobolka waa dhex dhigay kan maanta la qarxinay biri u dhex dhigaa horta aniga ciil waxa igu dilaa ama taqaanin masiibadan Muqdisho lala soo doonahayo meel kale ma loo waayay war Muqdisho dadka ku badan dadkana in la yareeyo la rabaa allowna badbaadi inna no magna ayna no magodna naga shibna ununka ku magana anigu reed horina habar yahay war abdulla oo laan wiin ay ta gabarti ka heshaw niyo hoqashay inta gabartu joogta war nimay oo balaayada iyo qaraxyada waadinka sheege baarlamaanka la furay iyo shaqada socota oo madaxweynaha ka qudbeeyay ma ogidin miya odi dheer oo warka kiyo bilaash way baarlamaanka berkoona furunay berkoona magnaayeen berki magnaayeen bilaan degmooyinka la garuuriya laga booyi aqalkii sarana waa baagadayda marka baarlamaanka la furo ninka war ma san tarooga buuqii qaylada baarlamaanka ma bilaawtay war buugta meeshay ka yeertay waa degmada hodan hoqay way ku taala meey ka yeertay aha waa ba yaabe hadii baarlamaanku kala magnaay madaxweynaha iyo uu khudbeeyay warnimada aqalka sare ma maamul goboleedyadii wada shaqaynta joojinay yiri buu la carooday mase sabab kale uu ku maqnaa war anigu sare iyo hoostaasan ba ku wareeraya labada aqal kee sareeya wariya dagan yahay walmooshiidi kambuurka kiyaala gudoomiyaasheena unneena sareeya war waxaan maydaan fahmine waxa sareeya aqalka sare ee sabataradu joogaan ee sanatar cabdi xaashi uu gudoomiyaha ka yahay xaad sheegaysan xasan aadan samatar weligii uu heesayay warnimayo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug aya baarlamaanka ka hadlay oo ka soo jirshay warwarka naga dhex gelinay wuxuu yiraahday go'aanada ka soo baxay maamul goboleedyada waa badal abdi badal khabanka waligaa oo tuma jira wax kale ama uu sheegay ninku waa yaabe lama dhama miyaan wili laga dhamaanin dabooto naga xiso teera hargeysa laga soo tarxiilay warwariya teera asiga laga way cirka fiirinin war cirka qofkii fiiriyay in la xiraayo hargeysa horaa loogu sheegay maxaa walaa isaga war in ku cirka mu eeginay mucaarad muusabiix ka soo horjeeda ayuu ahaa warwar ma haysaane garow wiil baa waraaqad ku qortay dalku hal madaxweynu leeyahay markaas ah xabsiga loo taxaabay dalku hal madaxweynu leeyahay ma la isku xiraya yaa kuwa kale intay aadayaan aw shariif madaxweynu ma elan gaafdiye ku fakota ino garba dublin hir hagaan leeyah war madaxweynaha Soomaaliland qof iyo cod baa lagu doortay taas ununku kuma jirin warjubaland waxay sheegtay shirki oo madaxweynaha ku baaqay inay ka qayb galeenin aryaadaha cunugan arabka loo aad loo intay nooga yimid shakhsiir lagu yiri war yaa cunuga ayaydi salaay faraaka ka ana balaya isu dhafo raaka wuxu adar dugsi quraan waligaad ma haysa geey wiilkan duqdo ayada soo kartay warriyo maxaa dugsi leedin geeya idinka ba dugsiyada qarxinaya yaa ma dugsi aan loo daaha masaajid yad yaa bal qarxihaahe ma iska cilsi marka dad taas idin yeelay war dadkaanu damiir male maxay iska ciliyaan was ka foofeene war anaga natu sanaga iska cilinayne war
hore dadkiino dadkaas isku reeban eedan yabaal ka bilaawti ma waadan horo maqal aadan yabaal u soo aroor amaalna kuma ergane war aroo kala jooga macwisleena la bixin war aad Soomaaliland dhankeedi dhawaaq farax la mooyee dhiil ka sugeyno dheelisan ka sugeyna dheelis war waa dheemis wax dhacaya wariya wariya aniga wariya dhiigana dhiigana baha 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 ba